habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa raadi ahay telefishinka City. aniguna waxay cabdicasiis cabdiraxmaan haykal. qodobada aad ku maqli doontaan warka habeenimo waxaa ka mid ah: doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa oo lagu qabtay Jowhar, kulan ay ka qayb galeen qaar ka mid ah hay-adaha dowladda oo ka furmay Muqdisho, ciidamada Liyu Boolis oo lagu eedeeyay burburinta baraakado ay ku yaala Galmudug, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar kale lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar, shir lagu hadlayay amniga oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, gudoomiye Jaayte oo dib ugu laabtay gobolka Hiiraan, iyo weliba shaqaale ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo ka qayb galay kaltanka xilsilqaan. intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn. haatan asiga iyo fiidsan. sida aad hordhac warkaad ku maqasheen, kulan ay ka qayb galeen qaar ka mid ah hay-adaha dowladda ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, sida warbixinta ay nagu sii dheereenay wariyihiina Maajid Yare. shir wada tashiya ayaa Muqdisho ugu furmay hay-adaha ka shaqeeya xuduudaha dalka, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, wasaaradaha dekedda, gaadiidka, caafimaadka iyo xafiiska xeerlaliyaha guud ee qaranka. inta uu socday ayaa waxaa looga hadli doonaa isweydaarsiga fikradaha dhismaha guddiga ay ku midaysan yihiin dhinacyada shirkan ka qaybgalaya. la taliyaha dhanka sharciga hay-adda socdaalka Cabdinaasir Xaashi Jimcaale ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan. maanta marka halkan waxaa loo fadhiyaa waxay tahay muddo yar oo kala xilligii koronaha kala go'yaraana galay, ujeeddada shirkan maanta la isugu yimid waxay tahay in lagu aasaaso guddigii joogtada ahaa ee ka howl hay-adahaas matali lahaa oo ka shaqayn lahaa xuduudaha si ay xog wadaag u noqdaan oo hay-adaha dhan xogtooda ay u wadaagaan, iyo isfaham yar oo tareerin ah oo aan ku qaadanayno qaabkii habraacaas loogu wada shaqayn lahaa. agaasime ku-xigeenka guud ee socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cabdilqaadir Maxamed oo shirka furay ayaa sheegay in shirkan xooggiisa looga hadli doono habraaca u shaqayn lahaa guddigan la dhisayo. waxaan idinka rajaynaynaa oo maanta shirkan aan ka rajaynaynaa waa tababar iyo shir isugu jiro waay, tababarkaas oo loo qaadi doono dhinacii habraacii guddiga markii la sameeyo, habraacii guddigaas uu ku wada shaqayn lahaa. waxaan idinka rajaynaynaa marka in ay si guul ah idinku soo dhammaato. kelmadaydi waxaan ku koobaa insha allahu inaan idin furo tababarkaas. tababarkii waa idin furan yahay, waxaan idin rajaynaynaa guul. niyadana ku haya waxaan wax waddan xuduudihiisii aan kontroolnayn oo runtii aan shaqo adag laga haynin oo hay-adihii dhan aan ka howlgalayn inuusan waddan ahaanayn, waxaan rajaynaynaa marka shaqadaas adag aad soo qabateen muddooyinkii hadda ugu dambeeyey in meeshaas markii guddigii la dhiso aan aragno dalkii oo xuduudihiisii si official ah u shaqeeyo. Cabdimaajid Cabdiraxmaan, Maajid Yare, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho. aad ba mahadsantahay Maajid. ciidamada Liyu Boolis ayaa lagu eedeeyay burburinta baraakado ku yaala Galmudug, sida warbixinta ay nagu hayo Awkar Yare. odayaasha deegaanka Yeekhlow ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in ciidamada Liyu ee booliska ay burburiyeen baraakado ay ku lahaayeen duleedka deegaankaasi. odayaasha ayaa sheegay in horey ciidamada ay ugu soo barakiciyeen kaliinka shanaad ee Soomaalida Itoobiya, waxa ayna baaq u direen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. saaka waxaa nagu dhacay dhacdo xun oo fool xun oo aan muslim ilaahay loo geysan baa nagu dhacday. waxaa ka mid a annaga waxaan nala kasoo barakacshay kaxan dhaale ilaa dacdheer baa nala kasoo barakacshay kaxan dhaale markii nala ka barakacshay oo dadkii muxuu ahaa laga barakacshay soomaaliya baan galnay, soomaaliya annagoo ku jirna yaa nala kaga daba yimid baraagahdagii iyo wax alla wixii muxuu ahay ummaddu aan muxuu ahay ka dhuunyoon jirnay xaalay baa lagu soo mirsaday, waa la baabaashay. waxa baabaashana waa Itoobiya
يعيدن كده تد كان واحد لجوس ميجد واحد متقن بركعة واحد لجوس ميجد دباعته كحن دالة بالجا سو بركعيي دعدير بالجا سو بركعيي واحد لوجد دبته جي ودقى على الولد جلي حدود كي الصومالي أنت عطيه ودقنا أو أول شعب إثيوبياها مركي لبركة عش الصومالي كبركة عين واحد مثلا لوجد دبته جي حدود كي الصومالي أيوه كبركة عي إثيوبيا كل شيء توها كلها ينيوبا كلها يي دبعت بدن بالجوس ميجي أو يهرك أصلا لوجد دمج باللجول لا يي براعينا لجو بربوري حد را براعك تسانكر تاجن هاي waxaan noogu yimid aniga baraaga aan anagu joogna nimanka nayuu boolis baan noogu yimid ayadoo intii la isku yimaadeen maamuladii iyo federaalka isku yimaadeen oo la yiri dadku waa isku dad waxa weeye amniga la sugaya shacabku waa shacab wax dhibaato ma jiraan sida anagu waxa noo yimid nayuu la yiri amniga bay sugayaan oo ayaga amniga sugaya nayuu in la yiri baan noogu yimid anagu baraaga cabeyna waxa yiraayeen meeshaan ka guura waxa iska leh dad با اسکله بل با اسکله یک گور. این که لیدمو اگر گور، و حال اسکله بل با اسکله. و حال نگون نقطه ارن تاسو، حالا عن اغلب جل کریم به نگون نقطه ما انتنا و حال ارن تام با دادی برای گی بال بربرشی، برای گی بال حوالی و دوست اودم بیسی آن را کس میو. دوست دارم و حال ایکن دادینا و دغلو. و حال جیستی و دولت ایتوبی. ایا كل الفايف ما ملك كل الفايف أو ما لحد أقولي هاي مصطفى أكتر أو ما لحد أقولي هاي كل الفايف أو أقولي هاي مصطفى أكتر ما لحد أقولي هاي باجيستي لباكون يلحق طبعاً كي بلقى بركة عشي ضد كي دجنا ضل كي توبي أو أقدر شيء أو بنادا كلها أو كسر نغمي أو هدي له كون ما هي كأب كأب دجنا بلقى سو بركة عشي وحنا بركة عشي الدولة إيتوبية إيوه حكم كي رتيم كهائن إلي وحنا قبل صدي مركي إنت بركة عيان أو أي وطن كي كسارين وحنا صغر بإستاجي الدولة إيتوبية وحنا كده قال جلي سوق تدي وحنا كل عيان مرستي شعب كي بريم جيدة دي إنت هاي كل عيان وحنا إصلاحين وغلط دعي بان إصلاحين ما هين أول كسب يا هاي way ka dambe yimaadeen 2018kii bay waxay ku soo weerareen deeqlo bay ku soo weerareen ciidamada Ethiopia iyo Nayuu Police oo saxan u ah horkacaysa way nagu laayeen xasuuq bay ku geysteen dadkii meesha joogay wax deereeray iyo wax la adeey bay noqdeen caalamku wuu ka warqaba waa la og yahay dhibaato ka dhacday foolxun حد حلقان أو لبكون يلعبان كيل تشوغو دولة إثيوبيا أو غرب سينايسا عيد مدى نيو بوليس ومصطفى أكتر أو هرموت كويهي با وحي كسو قادين وير وحي دمية مرستي براقهي دي أغانتي أي شالا كل عيين أي سوق اللد عين أو عيد مدى إثيوبيا دلين براقهي مرستو لهاي أو نمك دادكي هالكاس أبياشو أي كود دلين أي لهايين وكوا أركيسان أو حد إدين موغضة oo dhibaatada ka muuqato oo la dumiyay dal Ethiopia ma hadii ilaahay ku in mahayo wax ay galabsadeen lagu ma burburin dadka baabashayna waa dawladda Ethiopia iyo xukunka ninka la yahay Mustafa Akhtar weey waxaan u sheegaynaa dawladda galmudug u sheegaynaa maamul goboleedka galmudug dawladda federaalka u sheegaynaa caalamka u sheegaynaa dhibaatada halka ka dhacday dhibaatada halka ka dhacday in wax laga qabto dhibaato kale ay salka ku haysa وجهادنا ضد وحنا هاي هذه لا يكون قد كده لوجو صقلي ضد وحنا هاي دبعت لك درتي ضد وحنا هاي شنسنا لدبعت شو أو شاتي الدولة إيطاليا الجود ليه أو وحنا هاي ضد كده جنا قبل كدولة أو حقوق ده كلها بعنا هاي حقوق ده كلها هاي مركنا لك سعر بس ما لينا كده بيجي وحنا كعبنا هنا أو قل مدوش شيء هنا أو دولة فدرال كأو شيء هنا أو مامل قبل إذا دوش شيء هنا waxa dhibaatada ay dabada ka wado maamulka Mustafa Akhtar iyo dawladda Ethiopia ay dabada ka wado caalamku inuu arko dawladda galmudug baan sheegaynaa federaalka aan u sheegaynaa shacabyadii baanahay aad xukunteen oo aad u dhaarteen saaka lagu tuntay meesha la yaada deeqlo ummadii ku nooleyd waa la barakacshay waa la laayay barkadoodii baa la jabshay
aruri ba aro lelai ada kar lego aja. Inta wah aku deraja, wah saya nunggu sebegini, wah weye, wah dolar itu biye, killing ke sanat, wah garap sih raja. Abukar, Ali Muhammad Abukar ya re, Radio TV Gesiti, Magalad Johar. Madhawini hore Somalia Sheikh Sharif Sheikh Ahmed, ayah merkala lugu sudeweye Magalad Johar. Sida warbixinta ay nugu eegayo wariyaha markala uu kara yare madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo ay weelinayaan siyaasiyiin iyo wax garad ayaa markala dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle wafdiga madaxweynaha ayaa waxa magaalada Jowhar ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka mudaxileedkiisa uu dhamaaday ee Cali Guudlaabe Xuseen bacda salaam mudane madaxweyne ku soo dhaw caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Jowhar sidaad ogtahayba afartii sano ee dhismihii dowlad goboleedka Hirshabeelle way dhamaatay waxa wadnaa dhismihii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle meel wanaagsan ayuuna marayaa baarlamaankii la soo xulay waa la dhaariyay ninkii ugu daada weynaa gudoomiyay guddiga uu magacaabay guddigana jadwal uu soo saaray jadwalkiina maantaan rajaynaynaa insha Allah inay dhacdo doorashada gudoonka guud ahaan waxay maraysaa meel wanaagsan dhismuhu gabagaba ayuu marayaa mudane madaxweyne soo dhawaa baan ku leenahay baa rajaynaynaa taladaada iyo toosintaadana inay maaragtay wax weyn ku soo kordhi doonto dhismaha Hirshabeelle aad iyo aad u mahadsan tahay mudane madaxweyne soo dhawaa ayaan ku leenahay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed gudoomiyaha xisbiyada qaran ee dalka ayaa sheegay in uu Jowhar ugu soo laabtay xalinta tabashooyinka ka jira dhismaha cusub ee maamulka Hirshabeelle waxaana uu sheegay in wax walba oo khilaaf ah oo ka taagan maamulka Hirshabeelle laga heshiin doono marka la inaan idin soo booqano waqti gaaban aad aan ugu faraxsanahay runtii hawshi aan wadnay oo nabadaynta iyo dadkii tabashada qabay in hawshooda la dhameeyaan u nimiday marka waxaa la yiraahdaa khayrul birri aajiluhu wanaaga waxa ugu fiican midka degdega nabadana sideedaba waxay ku fiican tahay inaan laga daahin oo markaas wixii la qaban karo la qabto waana taqaanin oo dalkan maanta mushkilada jirta hadda maanta xal weeyso birri mid kale imaaneyso ka in dad ka ilduufisa marka si aan taas u dhicin waxa ila socday akhyaartan iyo akhyaar kale oo runtii aan uga mahad celinayo ma taqaanaa aragtida fiican ay ka qabaan deegaanku inuu nabad ahaado doorashadu nabad ku dhacdo isfaham ku dhacdo maxaa yeelay wali institutionadeena dalka ama ha noqdaan kuwa heer federaal ama kuwa heer dowlad goboleed waa jilcan yihiin marka waxay u baahan yihiin isfaham iyo wada hadal iyo in la xaliyo wixii mugdi ah ama khilaaf oo jira in la xaliyo taas aan u nimiday madaxweynahan waa wada hadalnay in aan insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan hawlahaas u soo gabagabeyno marka waa mahadsantiin Abukar Ali Muhammad Abukar yare Radio TV Gesiti magaalada Jowhar shir looga helay amniga ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir gudoomiyaha kulanka todobaadlaha ee looga hadlay arrimaha amniga shirka ayaa waxa ka qayb galay saraakiisha ka howlgasha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo waxyaabaha looga hadlay kamid ahaayeen sida loo ilaalin lahaa amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo howlgalada ka socda deegaanada qaar oo ka tirsan maamulkaasi kulanka kadib ayaa waxa warbaahinta la hadlay afhayeenka wasaaradda amniga Mustafa Garabi ayaa warbaahinta sharaxaad dheeraad ka siiyay shirka geeko 4e taariikhdana inta 4 November meel qabsamay meel raay shirki oo amniga oo 4 laga hay oo isboo laga hay Manuel Badiyajari shirki geeko meesha gudoomiyay kusmaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed meelaha uu qayb galay wasiirka amniga Koonfur Galbeed taliyaha ciidanka qaybta lixdanaad ee ciidanka hoggaanka dalka Soomaaliya taliyaha ciidamada booliska qaybta gobolka Bay taliyaha oo sector 3 Amisom iyo saraakiil kale oo ku tirsan meelaraay dowladaha oo garabka nasiyow Soomaali saaxiibada leh dhamaantii oo qayb galeen shirkiga ka maylo ku hadalayeen sidii amniga loo hormarin lahay oo go'aan nabadid go'aan ku qabdan lahay guud ahaan Koonfur Galbeed meel walba xuduudasha ee wadooyinka iyo dhamaantii sidii oo loo hormarin lahay amniga gaar ahaan caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed oo hadda lagu guud jira horumarinta amniga
tan kale aad may warbixin si goonaha aan linku dhigaystay saraakiish oo amniga ku seeyo oo ku shaqeeyeen iyag si goonaha aan warbixin linku dhigaystay may warbixin linku dhigaystay taliyaha ciidanka xoogga qaybta lixdanaad iyo warbixin linku dhigaystay saasoo kale may warbixin linku dhigaystay booliska taliyaha qaybta booliska gobolka Bay iyo warbixin linku dhigaystay iyo wasiirka amniga shirka mayba soo hordhaambasay gashay shir gudoomiyaha ku sameeyay madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed usiina ugu dambeyn shirkii ahiri Cabdicasiis Haykal Radio iyo Telefishinka City magaalada Muqdisho gudoomiye jeeti ayaa dib ugu laatay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sida warbixinta ay nagu soo diray Cabdisaaq Seeko waxa maanta magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dib ugu soo laabtay wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Jeeti Cusmaan kaasi oo howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya gudoomiyaha ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Qaliif waxa halkaasii ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Baladweyne uu orkacayo kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku xigeenka labaad ee arrimaha siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan intaa kadib gudoomiyaha Cali Jeeti Cusmaan ayaa warfidyanada kula hadlay xarunta maamulka gobolka isagoo ka warbixiyay safarkii uu ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo kulamadii uu la qaatay qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo safiirada beesha caalamka oo fadhiya magaalada Muqdisho gudoomiye Jeeti ayaa sidoo kale sheegay in maalmaha soo aadan lagu waday in magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay soo gaaraan mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dhismaha maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle aduu siyaabo kala duwan ayaan arintaa wax halinay waa waqti dhow la soo gaari doona qalab oo qalabkii la isticmaalayaa oo si xoog ah sida qalabka dibdumiska kale u gaarsii karaya macnaha geedaha iyo meelo fog biyaha gaarsii kara oo gacanta laga isticmaalayo qalabkii qof u gashanayay hadday kuba tahay hadday dhar tahay hadday kii la xiranaya tahay iyo dawadii iyo haamankeedii haddaan saa ka falaad heli karo waa soo qaadi lahaa marka waana wax badan oo shanta degmoba ku socda dhinaca hay-adaha kale iyo safaaradaha iyo kulli runtii safaaradda Talyaaniga oo orana adugeedeen mararka ka mid a halkan ku qabanay soo dhaweyn mashruucii fatahaadda waxa maanta wax bisil u eg iyo waxa biri bislaa doonaba waa ka soo wada hadalnay waxaan isla diidnayna ma jirin oo ay u horeyso arrinta fatahaadda madaxda qaybo ka mid u halkan ima doonaan haddii alla ima oo ugu horeeyo inkastayna saxaafadda ku fiicnayn haddana wasiirada ka soo jeeda deegaanka iyo madax kaleba wayna soo gaarayaan waxyaabaha aanan rabin inaan u hordhaco ayay qayb ka tahay maadaama ay imanayaan inay ayagu masadkay xambaarsan yihiin si toosa u sheegaan Cabdiqaadir Daawud Zeko Radio iyo TV Gazeti Baladweyne weli waxaan kugu jirnaa qaybii ugu dambeeyay warka haweenimo Radio iyo Television City waxaan isla soo gaarnay qaybii ugu dambeeyay warka haweenimo shaqaale ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka qayb galay kaltanka Islaqaan shaqaale ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho gaar ahaan guriga hooyooyinka lagu magacdaray Allah u naxariistay hooyo baxsan uga qayb galay kaltanka Islaqaan ee ka socda dalka qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa sheegay ka qaybgalka oo lahan uusan ahayn markoodii koowaad uusan noqon doonin markoodii ugu dambeysay dhammaan shaqaalaha madaxtooyada sida sharafta leh uga shaqeeyay Islaqaan meel walba ay tagaan ka shaqeeya waxaan leeyahay hambalyo maadaa idinka gaarto Islaqaan markaan koow nooma ahan laba nooma ahan loogumana dambeyn doonto maasha Allah waa sii wadaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay waa wadaynaa gobol iyo degmo iyo meel walbana waa wadaynaa horumar iyo hambalyo shaqo wanaagsan waa ku maasiihiin madaxweynaha qaranka Soomaaliya waxa leeyahay hambalyo dalka inaan u shaqeyno mar walba diyaar u nahay hadaan hormud inaan u naqaano anaga diyaar u nahay mar walba madaxtooyada inay horeeyso marka waxa leenahay mar walba diyaar iyo heegan wax u nahay inaan qarankeena iyo dadkeena iyo dalkeena aan u shaqeyno waana maasiihiin Maryan Aadan Aamiin madaxa ururka Islaqaan ay u mahadcelisay dhammaan shaqaalaha madaxtooyada ka qayb galay oo la dib loogu dhisaayo dalka
maanta ay taariikhdu tahay 4/11/2020 waxaan joognaa guriga haweenka qaranka Soomaaliyeed oo madaxweynaha mar dhow ugu magac daray Maama Seynab Haaji Cali Baxsan. Waxaan joognaa gurigii Seynab Haaji Cali Baxsan ee haweenku uu lahaa. Waxaa socota shaqadii isxilqaan. Waxaa nala jooga madaxtooyadii qaranka. Waxay ku imaadeen boqolaal rag iyo dumar ah. Waxay wataan qalabkoodii. Nooma imaadaan iyagoon qalab noo wadin. Ma imaadaan iyagoon qalabkooda wadanin. Waynu ku mahadsan yihiin. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan. Cabdicasiis Haykal. Raadiyaha iyo telefishinka City. Magaalada Muqdisho. Halkaas ayaan ku soo afmeernaa warka haweenimo raadiyaha iyo telefishinka City. Warka waxaan ila socodsiinayaa anigu Cabdicasiis Cabdiraxmaan Haykal. waxaa dhanka kamerada iga qaabanaysa xafiiska Cabdimaajid Cabdiraxmaan Maajid Yare intaan warka kan xiga ku kulmi doono sidaas iyo isma dhaafno